diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si aad ah looga dareemay suuqyada magaalada Hargeysa waxaana arkaysaa marka aad dhex socoto dadka ka adeeganaya suuqa una diyaarsan bisha barakeysan ee Ramadaan kuwaas oo iibsanaya cuntada iyo alaabooyinka la isticmaalo bisha Ramadaan telefishinka kalsan oo uu ku hurgalay arintaas ayaa waxaan wax ka weydiinay ganacsatada yar ee wax ku iibisa suuqyada magaalada Hargeysa iyo dadkii wax ka iibsanayay ganacsatada khudaarta oo la hadlay telefishinka kalsan ayaa waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen bisha Ramadaan waxaanay ku cawdeen sahir bar ay sheegeen inuu xarkaha gostay gudoomiyaha ururka khatarleyda ee Iidan oo la hadlay telefishinka kalsan ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay ugu diyaar garoobeen ka urur ahaan waxaana uu yiri asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddii aan ka hadlo u diyaar garoobka Ramadaan annagoo si aad iyo aad u ballaadan bisha dhan ugu diyaar garoobna si ballaadan oo farxad ku jirto haddii aan taa mar labaad waxaan ka hadli doonaa Ramadaan tan iyo Ramadaanadii hore waxay ku kala duwan tahay nifrin weyn baa u dhexeeya nifrintiga weyn oo u dhexeeya oo ah abaaro badan oo inay saameeyeen talabaad oo ahna midda labaad badnaa dadkii abaaraysan ee Ramadaantiina soo gashay taa waxaan ugu diyaar garoonaa ama waxaan aad ugu diyaar garownay bisha Ramadaan ee barakeysan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo waxaan ugu diyaar garownay in kaaniyaadka loo baahan yahay bisha Ramadaan ee ah qudradda ama waxaan qabsanay qudradda ku eeg inaanu isu keenno haddii sida annagu aan isu neyd daalkaygaan isu aad baad u gelisaan oo aanu aad wixii aan soo madiyaanay waayin aanu aad ugu dadaalay Ilaahay xamdu waxaan isla neyd waa baahid badan baad dhammaystirka sida aan ugu diyaar garoonay anti wax weyn si ballaaran waayo bisha Ramadaan cuntooyinka aniga wax weyn waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu isticmaalo muxuu ahaayeen meel kasta ama qoys kasta ay isticmaalaan waxaana korodha si ay wax kala iibsiga ayaa kor u kaca marka annaga laftiinu diyaar garow ballaaran ayaanu sameynay si ummadda muxuu ahaayee soomaaliya u hesho muxuu ahaayee cuntooyinkan ayu hanaha qudaarta oo dhan meel wixii dalka yaalla wixii dibadda ku keenayba isku soo wadagayo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo galaysa iyadoo ay jiraan xaalado qallafsan oo ay ka mid yihiin sixir barar xarkaha goostay Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa.